Booliska magaalada Beledweyne ayaa waxay goob fagaare ku gubeen 97 dhalo oo qamri ah kadib howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha Beledweyne. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, taliyaha qaybta booliska gobolka, maayarka magaalada, gudoomiyaha maxkamadda rayidka ee gobolka Hiiraan ayaa ku sugnaa goobta fagaaraha ee lagu gubay qamriga. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, labxdegle Maxamed Qorsheel, ayaa sheegay howlgalada ciidamada ay ka sameeyeen xaafadaha Beledweyne in ay qamriga ku soo qabteen xilli loo waday meel ka baxsan magaalada Beledweyne. Halka aad arkaysan waxa weeye qamriga soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabo 137 xabo oo ku soo qabanay gaar ahaan oo saaran oo xamar loo wado. Qamrigaasna waxa watay nin lagu magacaabo Rambo oo ka ganacsado oo ka keenay dhanka Itoobiya, wuxuuna u safriyay dhanka Muqdisho. In magaciisa uu soo gaabiyey bar yare oo Muqdisho joogay isaga xiriir lahay, kulli oo magaciisa kalena oo dhammaystiran, ninkaasna xamar uu degan yahay degmada Hodan oo degan yahay sida uu nolosha u cadeeyey eedaysana hadda kiiskan gacanta uu hayno. Halka hadda hortiinaba ka aragteen waan ku soo qabanay alaabtaas hadda meesha ku gubnay, raayidana tallaabo laga qaadi doonaa. Ummaddana waxay u digayaa inay ka waantooto ayadoo dib dambe u wado waxaan iyo cidda ka ganacsato inay ka tala baxdo ayaan rajaynayaa. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa bogaadisay tallaabooyinka lagula dagaalamayo maanduuriyaha oo qamriga ugu horeeyo. Waxaan maanta taagannahay meel lagu gubay khamri, tiradiisu aada u badan tahay. Waxaa maanta askari taliska ciidanka booliiska saldhigga Beledweyne, waxaan rabaa inaan mar kasta ku booriyo inay qabtaan shaqada dalkooda iyo dadkooda ay u hayaan. Maanduuriyuhu wuxuu ka mid yahay calaamatul amni la'aan, sababtoo qofka markuu daroogada soo isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu wax badan uusan marka kale ku fikireen uu ku fikiro, oo xitaa inuu naftiisa isaga halis geliyo, inuu dad walaal islaam ah dilo u fududaato wax badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliiska degmada Beledweyne leeyahay, waxaad qabateen shaqo aada u wanaagsan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Cornel Isaaq Ali Cabdulle, ayaa bogaadiyay tallaabada ciidanka ay qaadeen. Dhinaca kale, bulshada ayuu kaga digay inay ka fogaadaan ka ganacsiga qamriga. Muslimka diinta waxay sheegaysaa qamriga inuu xaaraam yahay, sidii uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka. Waxaan leeyahay marka ha laga fujignaado, annaga booliiska hadana waajibaadkana ay kamid tahay inaan ka hortagno qamriga iyo waxyaabaha muqadaraadka oo dhan, xashiishka, qamriga iyo wixii lamid ah. Aad iyo aad mahadsiihiin saraakiishii ciidanka ku soo guuleystay inay soo qabtaan qamrigan, dadkan qamriga ah, kaasoo la rabay in loo samriyo gobolka Banaadir. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka Beledweyne.